soo maray abaaro badan, hadda waxaa u muuqanaysa in suuqyada ay si fiican u soo galayso ka ganacsiga qudrada oo mararka qaar aan bala helin. Qudrada qayb ka mid ah ayaa laga sameeyaa cabitaano, halka kuwa kalena loo isticmaalo raashinka. Xilli hore dadka aad uma aynan fahmin muhiimadda ay leedahay, hase ahaatee waxaa hadda aad u isticmaala dadka qaba xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, kuwaas oo aan loo ogoleyn raashinka qaar. Suuqyada kala duwan ee xaafadda Islii oo aan booqanay ayaan ku aragnay dhalinyaro ka ganacsanaysa qudrada, kuwaas oo u beddelay cabitaano kadibna u helay suuq caalami ah. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa hawshan? Waxaan arrimahan iyo kuwo kaleba ka wareystay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada. Horta inta badan Soomaalidu waa hormay fahamsanayn. Soomaalida hore waxaa loo yiri Soomaalida cadi caano. Annagana micnaha camal markii arrinta ayda aan ogaanay ayaa waxaan soo bandhignay in micnaha aan sameyno meel juus ah iyo fruit oo cabitaan lagu sameeyo. Haddana way fahmeen. Maasha Allah inta badan waa isticmaalaa dhalinyarada iyo duqashinkaba. Waxay fahmeen micnaha muhiimadda ay leedahay. Hadda waxaan leenahay custom fara badan, aad bayn micnaha jam iyo wax daran waan galnaa. Waana annaga saan ganacsan ku faraxsannay arrinta ayada. Waan soo adeegannaa suuqo kala duwan ay ka soo adeegannaa. Waana loo keenaa maal walba, waan dalbanaa marka dalabkaana lagu keenaa. Waa suuq marna micnaha waa maasha Allah marna way ka dansan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa aad ugu yaraa isticmaalka qudrada, laakiin waayahan dambe waxaa ku soo batay xafadda Islii ka ganacsiga isticmaalka qudaarta. Waxaana maanta u guurgalnay ganacsigaasi. Muna Maxamed, xubinta ganacsiga STN, Nairobi.